odayga xafladda inuu macsuumadda sameeyey ee isu keen keenay, shirka isugu keen yeedhay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta soo aqbashayna mahad gaar ah oo weyn baan u sii naqayaa. Aan leeyahay idinkuna waa mahadsan tihiin. Ninkan waxa la yidhi dadka u mahadnaqayna, ilaahayna uma mahadnaqo. Mahadnaqa ilaahay baa iska leh dhammaantii. Wixii ka soo hadhun baa dadkana loogu mahadnaqaa. Waa salaamatin baan leeyahay. Laba wax baynu isugu nimeeyo, waxa weeyaan suldaanka cusub iyo suldaankii guud ayaanu wadnay, iyo salaadii kale. Dadku inuu isu yimaado, isbarto, macsuumaddiinana waanu aqbalay, horena waanu ogeyn. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin. Isagana wala dardaarmaynaa, waxaanu leenahay war macalimiintaadu waa kuwa ku ag fadhiya. Intaasoo suldaan iyo madax dhaqameed oo gobolka oo dhana, ilaa Hargeysa, ilaa Barco, ilaa meel kasta oo isaqdigo. Intaa haddaad wax ka baran weydo, adigaa dee dembiga iska leh. Waxa ay ku faraana qaado, waxa ay kaanayaanna ka tag, waxa ay kugula taliyaanna waa talo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo. Waa Telesom. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel